tan waxay ahayd in la ilaaliyo danaha iska hor imaanaya ama waxa loo yaqaan conflict of interest. Sidoo kale iyadana muddadii ahayd 4 sano guddiga inuu jirayo, waxaan ka dhignay 2 sano. Sababtaan uga dhignayna waxay ahayd in bacdama guddi cusub yahay, xeerka saxaafadda inuu hirgalo aan rabno, guddigan muhiim u yahay dhaqangelintiisa iyo in ay 4 sano aad u badneed. Kadibna aan ka dhignay 2 sano, walow isla xeerka uu sheegayo in loo kordhin karo muddada. Qodobka 33-aad, adeega warbaahinta bulshada. Markii hore wuxuu u qornaa isagana si adeega warbaahinta dowladda, tanoo ka dhignayd in TV-ga ama idaacadaha dowladdu inay noqdaan warbaahinta adeega bulshada. Taasna xoogaa waxaa iska hor imaanayay adeega warbaahinta bulshadu oo muhiim u ah dalkan hadda, gaar ahaan marka aan xisbiyada asxaabta siyaasadeed la sameeyo, in loo baahan yahay adeega warbaahinta bulshada oo runtii si dheelitiran ama asxaabta siyaasadeed muxuu ahaa si siman ugu adeega, taasoo idaacadaha sida gaarka loo leeyahay ama TV-yada iyo kan dowladdaba aysan dheelitirkaas loo baahan yahay hay-ad madax bannaan. Sidaas daraaddeed, meeshii ahayd adeega warbaahinta dowladda waxaan ku beddelnay adeega warbaahinta bulshada. Intaas ayaa ugu weynaa. Inta kale waxay ahayd aray bixinada oo markaan la tashanay garyaqaanada, iyagana nagula taliyay in aray bixinadii la hagaajiyo iyadoo aan micnihii waxba laga bedelin. Sidoo kale qodobkan qodobo badan oo ka mid tahay 16-17-31-31-31 waxaan ku xusnay doorka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo wasaaradda warfaafinta, heer federaal iyo heer dowlad goboleedyo, tanoo ku timid wadatashiyadii aan la sameynay dowlad goboleedyada. Sida idin sheegay, xeerkan wuxuu soo maray taariikh kala duwan oo wadatashiyo dhammaan lala sameeyey dowlad goboleedyada iyo baaxda saxaafadda dhammaantood. Kadib markaan imaanay oo isla garanay wax kabeddel lagu sameeyana ay ku timid codsigoodii, iyadiina aan wadatashiyo kala sameynay bishii May 3-aad ayaan halkan isku keenay dowlad goboleedyada iyo baaxda saxaafadda, halkaasoon dib u eegista aan ku sameynay qodobadii wax laga bedeli lahaana isla garanay iyagiina ay muxuu ahaa taladoodii aan dhegaysanay islamarkaana lagu daray. Sidaa la socotaan, qodobka 18-aad ee dastuurka wuxuu qeexayaa in xorriyadda hadalka iyo xorriyadda qowlka ama fikirkaba inay tahay wax waajiba. Sidaas daraaddeed, ka wasiir ahaan annagoo gudanayna waajibaadkeena dastuuriga ah, waxaa naga go'an inaan kor u qaadno xorriyadda hadalka iyo fikirka, islamarkaana saxafiyiinta Soomaalida ay noqdaan kuwo si mas-uuliyadii ku dhisan tahay u guta waajibaadkooda, taasoo xeerkan uu muhiim noogu yahay inaad muxuu ahaa waajibaadkeena dastuuriga ka gudataan, kadibna aad noo meel marisaan. Waa dareemi kartaan saxafiyiinta Soomaaliyeed inay ku shaqeeyaan duruufo aad u adag. Xeerkan sidoo kale wuxuu aad ahmiyad u siinayaa xuquuqda saxafiyiinta Soomaaliyeed. Oon ognahay hadda saxafiyiinta Soomaaliyeed inaysan helin xuquuqdii ku waajibtay, xuquuqdii lagu lahaa. Marka iyadana wuxuu fursad noo siinayaa in saxafiga Soomaaliyeed uu helo dhammaan xuquuqdii u baahan yahay, tanoo u horseedi karta in uu noqdo si mas-uuliyadi ku jirto inuu wararka u tagiyo. Sidoo kale waxaan mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanayaa inaad naga aqbashaan soo gudbinta wax kabeddelka xeerka saxaafadda oo aad ka doodaan kana gudataan waajibaadkiina dastuuriga ah oo aad noo ansixisaan kadib marka aad talooyinkiina iyo fikirkiina ku boorisaan. Mudane gudoomiye xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Gudoonka baarlamaanka xildhibaanada baarlamaanka sharafta leh, oo mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan runtii ammaanayaa wasiirka warfaafinta isbeddelka uu kusoo sameeyey iyo dagaalka uu soo sameeyey golaha wasiiradana soo marsiiyey. Waa ku ammaanayaa wasiirada looga soo ansixiyey baarlamaanku waxay ahayd waxa warbaahinta oo kale meelaha qaarkood waa culaysteen, inkast si weyn looga shaqeeyey sharciganina uu aad iyo aad loo barbar dhigay xeerar badan oo warbaahini qaada iyadoo aan dowlad jirin. Warbaahin aad iyo aad u ballaaran ayaa ka jirta dalkeenna. Hadda jaamacado badan way ka jiraan heerkay doonaan bo tacliinteedu hagaar taageersanahay in qofka hay-adda mas-uuliyaddeeda qaadaya aan laga dhigin maragtay laga dhiginin qof aan aqoon saxaafadeed waxba ka soo marin. Dowladdii dhexe xoogga lahayd muddo ay korayso weeye
warbaahintana adduunka oo dhan waa mashiin jeer waynu aragnaa iyadoo warbaahintu iyadoo hadda website la yaqaan waa social media wax la dhaho aad iyo aad u xoog badan baa isaguna soo galay laakiin waxaasoo dhan adduunka marka anigu waxaan soo jeedinayaa midana guddoomiye in guddiga warfaafinta loo dhiibo oo horta wasiirka iyo barnaa iyo waxa hadda wasaaraddu soo qortay si markaa ay baarlamaanku u arkaan inta qodob ee wax laga deg la soo bixiyo baarlamaanka la hor keeno si ay isu barbardhigaa u arkaan mudanaha mudanaha xiga waa mahadsan tahay mudane guddoomiye xildhibaan xamsa xildhibaan xamsa sacid xamsa fadlan waa ka tala baxo dhaa mudane guddoomiye adoo mahadsan u dhaa mudane guddoomiye harta waxaan ogahay dhibaatada ay leedahay awoodda saddexaad mise afraad alquwa raabica laakiin hadda waa quwadda koowaad weyn sidaa awgeed wasiir waxaad haysaa xil weyn baa ummadda u haysaa waxaan doonaynaa in aanu turxaan bixinno warfaafinta soomaaliya 2007 baa ugu horreysay universal t v markii hore waxaa jiri jiray waagaar anigu wasiirka ahaa muxuu ahaa televishon yaroo la oran jiray horn africa isagoo iska baabaayay kabacdi universal baa timid waxaan la yaabannahay hadda telefishinadu 30 waa gaarahayaan dadkii soomaaliyeed waa ku wareersan yahay kay daawan lahaayeen mid baa daawanaysaa mid ku-xigaa daawanaysaa wuxuu kala sheegahay wax ka duwan buu sheegahaya cilmiyada ay fidinahayaanna waxa weeye waxyaalihii dowladda soomaaliyeed aysan weligood ku soo noqoteen reebelba reebel ku duulay madaxweyne hebelba halkaa tegay madaxweyne kaley soo saarahayaan dowlad goboleedyadi kulligood waxay ka dhigeen dowlado iyo madaxweyneyaal isnacyaacah oo belaayaah waxaan rabaa marka hawo kuwaa iska waaweyna way qabtaan qaarna waa fiican yihiin oo barnaamijyo fiican baa ka baxa qaarna waa isku khaldaan su-aasha kuwaad waxa weeye war 40 telefishan yaa lacagta ka bixiya waanu naqaanaa telefishanka wax ku baxay oo intooda badanna ay uk base ku tahay waa dhoweyd home cable baa waxaa laga joojiyey shaqadii see looga joojiyey dowladda etoobiya warqad waxay u qortay israa'iil waxay tiri platformka waxaan leeyahay airtimeka ha laga joojiyey telefishankaas intay ka hadashay tuulo ciidamo etoobiyaani weerareen oo dalkeenna ku taalla somalilan ku taalla oo la laayay dadkii bay aada uga hadashay wariyihii ka hadlayna way xidheen oo kilarka shanaad bay ku xidheen telefishinkiina waa laga joojiyey muxuu ahaa shaqadii intii dhowr usbuuca mise 2 usbuuc meelaha waxaan rabnaa horta nadaaminta waxa u baahan wariyayaasha intaan la gaarin waxa weeye hay-adaha iska leh ama hantiilayaasha iska leh dowr aliclaam hay-adaha iclaamka kuwaa in wax laga qabtaa loo baahanya kuwaa in la nadaamiyaa loo baahanya kuwaa in xeer loo sameeyaa loo baahanya si gaara loogu sameeyo waayo wixii danta qaranka ahayd oo dhan baa lagu tuntay dowladda ingiriiska 5 channel bay leedahay bis waxaa dhacday waxaa heshiis lagu yahay wax allaale iyo wixii maslaxadda qaranka ah waa above everything wax kastay ka koreeyaan waxaa dhacday nin reer boqoro prince harry la yidhaahdo ciidan ah 2-3 sano ka hor in afghanistan loo diraayay tifatirayaasha t v-yada iyo websaydyada looya waxaa la yidhi ninkaasaa la dirayaa afghanistan buu tegayaa waa maslaxadda guud oo qaranka haddii wax la yeelo ninkaa kama hadli kartaan waana dowlad dimuqraadiya waa la ogaa kama aysan hadlin 15 maalmood markuu joogay afghanistan baa waxaa arkay nin weriyaa oo ciidamada australia ka tirsan oo gartay mise uu kisaabi jiray ninkii baa australia u diray waxa aad aragteen oo jaraa'idyo iyo maxaa la yidhaha websaydyaal iyo telefishano 5 telefishan oo uk kama aysa hadlin ninkaa markii australia laga ogaaday baa markiiba la qaado la bedelay oo diyaar lagula soo cararay waxaan rabnaa guddoomiye dan maslaxadda qaranka oo cayiman oo la yaqaano waa la yaqaanaa waa dhowr qodob weeye in telefishanada looga sameeyo xeer inaysan ka bixi karin oo cid walba khasab ay ku tahay wixii arrintaas khuseeya oo kharibaaya inaysan sii daynin taa weeye haddii
صحافه افضل قبلها هي انت كلها لو قبل كره وهي هدو تاو حياله هدي دتكي ودن يدلكي ودن بو حياله اسمه كتير حتى ارنتاس بان ربنا مع الوزير ان معها تقدر ستين قرشها لا تاس بان اريات وحوشين لها قضبضنا سوشي لسنه waxaan ka qabmalay aad iyo aad baan qodobka sagaalad ee qeexaya nidaamka shatiyada lagu bixinayo asaga ruuxisana wuxuu leeyahay shatiyada marka la bixinayo shardiga waxyaabaha shuruudo ama asaasiga waa waxa kamid inay jirto baahi loo qabo warbaahinta dhigri gelinaysana kala duwanaanshaha adeega warbaahinta iyo inuu leeyahay awood dhaqaale qofka furanaya aadaha inta la liisgareeyo iyo telefishinada ama warbaahinta si guud oo greats loo sameeyo ee la leeyahay waxaad ka hadli kartiin siyaasadda b waxaad ka hadli kartiin dhaqaalaha ama ganacsiga cna waxaad ka hadli kartiin arrimaha bulshada oo adinka dhaqaale inuu haysto weeye qofka furanaya maxaa loo xadidi waa dhaqaalaha laga rabo inta uu leegyahay soo ma noqon karto seef laba afleeya oo sidii la rabo loo isticmaalo oo qodobka 14aad isla xeerka aad mudana wasiir wuxuu ka hadlayaa guddiga saxaafadda qaranka waxaa leeyahy waxaa soo jeedinayaa wasiir saddex waxay ka imaanayaan dana waa isqabalaadahe in la iswaafajiyaa la raba qodobka 33aad ee xeerka waxa uu leeyahay waxaa la abuurayaa warbaahin la dhaho warbaahinta adeega dadweynaha oo afka qalaadna lagu yidhaahdo public service ee warbaahinta yaa abuuraya maxay ka shaqayne inaan ogaanaa rabnaa meeshaan se uma muuqan karto arrin la rabo in lagu afdubo warbaahintii gaarka su-aasha ugu dambeyda oo qodobka 4aad qabyo qoraalka sharcigan soo magacaabayo guddigii madaxa bannaanaa ee loogu talagalay warbaahinta oo sidoo kale ina ganaaxinta lagu qoray iyada ruuxeeda sharci loo sameynayo lagu gan wasiirkii warfaafinta ama wasaaraddii warfaafinta maxaad diiday digrateen inta lagu soo magacaabo markaasaa daadi marti sharafta iyo dhammaanka soo qaybgalayaalka maanta nin balba waxaa la yidhi meesha u daran buu xoqdaa anigu waxay igaga dhegan tahay horta waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada iga horreeyey oo aada iyo aada xaqiiqda u faahfaahiyey oo wax wariyuhu jaamicinu ahaadaa ayay maaragtay aniga waa igaga dhegan tahay waxaa weeye dhallinyarta soomaa 25 sano ayay shaqaynayeen iyagoo qaal baa waddanka dhan ka guuray marka ma qabato in la dhaho jaamici keliya waa inay ahaadaan waxaa loo baahan yahay nahay inaan la wadaagno guddiga si golaha sharafta leh ay u dul istaagaan qodob iyo qodob taas waa aadan usoo dhaweyna waana kaaga mahadcelinaa zakariya hay-adaha iyo hantiilayaasha danta qaranka waa dhab xeerkan walow uu sheegayo socodkiinta iyo waajibaadkooda iyo wixii haddana waxaa xeerku ka ratibmaya in xeer hoosaad loo sameeyo iyo code of ethics wax loo yaqaano oo aan rabno bahda saxaafadda iyo guddiga iyo wasaaraduba inay ka wada tashtaan oo ay soo saaraan wixii kaloo faahfaahin dheeraad sameyn lahaa xildhibaan axmed fiqi runtii aada iyo aada baan uga mahadcelinayaa isagana muhiimadda saxaafadda uu aada uga dhawaajiyey waa dhab soomaaliya runtii waxaa lagu tiriyaa wadamada saxaafadda xorta ay aada uga shaqayso haddii marka saxafiyiinteenna oo runtii geesiyaal ah oo niyad adag leh u dhintay qaarkoodna u dhaawacmeen mar walbana heegan waa inay bulshada gaarsiiyaan waxaan qaba haddii xeerkan loo helo dhinacna waajibaadkooda tusaya dhinacna xuquuqdoodii waxaa ka dalbaya milkiilayaasha iyo hay-adaha in laysku heli karo dheelitir fiican oo aan heli karno warbaahin xor ah oo runtii caalamka la jaanqaada arrintaas aadaan kaaga mahadcelina awoodda guddiga iyo wasaaradda runtii guddigu waa guddi madax bannaan waxaad ka dheehan kartaan 9 xubnood ayaa waxaan nari 6 ka mida waxay ka imaanayaan bulshada rayidka walow wasiirka uu soo gudbinayo micnaheedu waxay tahay brosiijarka ayaa ah wasiirku inuu u gudbiyo golihii wasiirada golaha wasiirada ka doodaan kadib digraato madaxweyne lagu soo saaro marka horta wuxuu soo marayaa heerar kala duwan midda kale oo ah siday ku imanaya ama dadkan bulshada rayidka imanaya annaga sida aan rabno waxay tahay bulshada rayidka in iyaga laysu diro xiriir fiican baa la leenahay ha noqoto dadka bahda saxaafadda ururadooda inay iyagii dadkii u qalmay iyo inay soo saaraan annagana aan isku fiirino dheelitirkii in ay dadkaasu mateli karaan soomaaliya iyo goboladoo dhan sidoo kale dowlad goboleedyada ayaa iyagana laga talagelinayaa
marka arrimahaas waa arrimo ku imaanaya wadatashigaasi wixii si dowladnimada iyo nidaamkana haddee wasiirka ayaa u qaabilsan siyaasadda iyo horumarka warbaahinta dalka marka taas waxaan qabaa dhanka oo madax banaanida waa mid cad oo runtii annagana ka wasaarad ahaan ee naga go-an tahay inaan keenno guddi runtii u istaaga sidii saxaafaddan horta ahna muxuu ahaa loo sii dhiirigelin lahaa loona tusi lahaa in si mas-uuliyadii ay u dhaqmaan sidoo kale sababta warbaahinta bulshada ayuu xildhibaan fiqi sheegay xildhibaan ma hadna oo si uga dhowaa arrinta marka qodobka 33aad sababta loogu baahan yahay adeega warbaahineed ee bulshada ayaa waxay tahay caalamkao dhan waxay leeyihiin markaad tagto kenya markaad tagto uganda uganda broadcasting corporation kenya broadcasting corporation ujeedadu waxay tahay mar haddaan dimuqraadiyad iyo nidaam samaynayno xisbiya iyo aragtiyo kala duwan la samaynayo inay warbaahintaas noqoto mid bulshadeed oo aan noqonin tii dowladda iyo tii sida gaarka loo leeyahay sida gaarka loo leeyahay waxaa imaanayso xisbi ama shaqsi inuu gato airtimki uu hadhow wuxuu doono meeshaas kasii daysto sidoo kale waxaa imaanaysa idaacaddii dowladdana dowladdii markaas jirtay inay afkeeda ku hadlayso oo ay tahay in muxuu ahaa marka si loo kala ilaaliyo xorriyaddiina loo siiyo aad baan maaragtay muhiimad u leedahay adeega bulshada inaan samaysano waxaana hubaa waxyaalo badan oo hadda kala shakigan iyo waxaan lagu kala jiro aad bay nooga baxayaan waayo waxay yeelanayaan madax bannaani oo dhanka oo editorialka ah waxay ku shaqaynayaan nidaam iyo loo dejiyey taas ayaa waxay keenaysaa marka inay u adeegaan bulshada marka arrintaas guddiga oo madax bannaanida iyo sikiska soo haray saa u sheegay waxaasan guddiga saxaafadda bahda warbaahinta iyo wasaaradda waxay ka wada shaqaynayaan sidii xeer hoosaadyo iyo sikiska loo samayn lahaa taasna waxay aada u sii qeexayaan waxyaalaha hadda arrimo qaarkood oo xeerkan horta sababtan wax uga bedelayno waxay tahay waa dalabkii saxufiyiinta oo naga codsaday qodobadii ay codsadeenna waa u bedelnay saasay tahay ayaa haddana waxaan tixgelinay saaxiibada oo caalamka ee arrimaha warbaahinta nagala shaqeeya talooyinkaay soo dhiibteenna waa ku darnay si xeerku u noqdo mid caalamiga la jaanqaadi kara xeerarka kale ee caalamiga ah arrimahaasoo dhan anagoo samaynay ayaa haddana weli waxaa jira cabashooyin ku aadan inaan aada usii qeexno waxa loola jeedo dhaqanka suuban iyo diinta islaamka in la dhowro arrimahaasoo kale waa arrimo runtii aan isleenahay xeeroosaadka iyo wixii caddayn karo laakiin hay-adaha caalamigu ma fahmi karaan marka annaga leenahay anshaxa islaamka iyo diinta suuban iyo dhaqankaba in la dhowro runtii waa wax muhiima marka xeerkana lagu moodi qori karo iyagoo faahfaahsan taas ayaa keentay in loogu baahdo xeeroosaadka iyo arrimaheeda sidoo kale mudane mahad salaad aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa waqtigaaga iyo talooyinkaaga qodobka shanaad ganaaxa runtii ganaaxu heerar badan buu soo maray xeerka naftirkiisa mar buu ahaa 5,000 ilaa 10,000 in la ganaaxo mar buu ahaa muxuu ahaa markii dambe lasoo jijiiday ilaa heerka u dambeeyey 500 ilaa iyo ahaa 3,000 sababta aan u yareynay 300,000 iyo 500 uga dhignay waxay kow waxaan la tashanay bahdii saxaafadda oo ayaga talooyinkii ka yimid waa soo qaadanay labo ganaaxa maaha saxuufi keliya ganaaxa waxaa kow yeelanaya hay-adda warbaahineed ee faldambiyeedkaas ku kacda marka hay-addii warbaahineed oo wax la ganaaxayo marmar bay saxuufiga ku imaan kartaa waxay ku imaanaysaa saxuufiga haddii uu freelance yahay haddii uusan u shaqaynin warbaahin gaara iyo hadduu si gaara isaga muxuu ahaa wararka u tabiyay uusan isticmaalin hay-adda warbaahineed mar walba hay-adda warbaahineed ayaa mas-uul ka ah wararka ka baxay haddii aanan ganaax lagu adkeenna hadda waxaa dhici karta in ama muxuu ahaa qof war uu rabo loo gudbiyo lacagti ganaaxa lacag ka badan uu siiyo sidee haddana lagu controola marka arrimahaas oo dhan aad baan uga shaqaynay uga fikirnay waxaan isla garanay bacdamaa saxuufiyiinta inay nala qaateen 300 ilaa 1,500 inay macquul tahay arrimaha oo shatiyada runtii adduunku shati markii la bixinaya waxaa la fiiriyaa waxyaalaha baahida keenay waxaa la fiiriyaa sidee warbaahintu u noqon kartaa warbaahin oo ummadda u adeegta waxaan ka wadnaa waxaa la fiirinayaa haddii hadda ooy 10 idaacadood ay soo codsadaan 10 kaba inay arrimo siyaasad ka hadlaan iyo haddii mid soo codsado arrimaha dumarka
arrimaha dadka maaragtay baahiya gaarka qaba, arrimaha xuquuqul insaanka, waa dareemi kartaa in baahi gaara loo qabo, kuwaas oo kale mudnaan la siiyo sababaha loo rabo loo weydiinayo ayay ka mid yihiin. Marka taas ayaa keenaysa dhaqaalaha la rabo runtii xadidaadeeda waxaa keenaya iyagana xeerhosaadkii wixiiba imaanaysaa, laakiin ujeedadu waxay tahay in warbaahin qof uusan iska furan awooddeedii lahayn berina uu awooddii ka dhigto inuu ciddii lacag siisa uu adeega u shaqeeyo, iyadana waa waajibaadna saaran inaan taas gudanno. Qodobka 14aad oo guddiga oo mahadsanaad ka dhawaajiyey, iyadana horaan u sharaxay, guddigan guddi madax bannaan waaye, lix ka mid a ayaa ka imaanaya muxuu ahaa ururada bulshada rayidka. Marka taas annaga waa naga go-an tahay xildhibaankii ama guddigii doonayo inay arrimahaas nagala shaqeeyaanna sidii loo hubin lahaa inay madax bannaani noqdaan diyaar baa u nahay, sidii lagu soo xuli lahaa dadkii u istaagi lahaa muxuu ahaa saxaafadda oo hagi lahaana iyagana dudan naga wada dhexaysa waay. Sababta aan ugu darnay qodobka ah milkiile iyo tifatire iyo suxufi inuu si ka mid noqon karin waxay ahayd in danahaas iska hor imaanaya meesha laga saaro oo la helo dad rugcadaa suxufiyiin ah oo runtii u istaagi kara danaha muxuu ahaa sii loo dhaqangelinaa xeerkan. Adeega bulshada qodobka 33aad, runtii qodobkan horena ooga dhawaajiyey waa muhiim. Haddaan la helin waxaa adkaanaysa asxaabta siyaasadeed ee imaanayso in mar walba ama kii dowladda ka cabtaan ama kii private ka cabtaan si loo helo marka arrimahaas oo dhan looga fogaado. Adeega warbaahinta bulshada waa muhiim bay noo tahay. Arrinta qodobka 14aad oo mahad ka dhawaajiyey awoodda wasiirka, runtii wasiirka waxa la xusay waxay tahay haddii guddigii samaysmo madax bannaan yahay, haddii warbaahintii iyo in la maamulo loo baahan yahay, dowladda mas-uuliyadda waxay ka saaran tahay shacabka Soomaaliyeed sidii loo badbaadin lahaa. Waxaan ka hadlayna waxa waa shacab Soomaaliyeed xuquuqdiisa lagu gudbay, waxaan ka hadlayna waxa waa amniga qaranka oo muxuu ahaa loogu xadgudbay. Zakariya Qaar Allah sii watuu ka dhawaajiyey Ingiriiska, waddamada ugu horumaray xorriyadda saxaafadda, ayaa waxay kala saareen arrimaha qaranka, amniga iyo arrimaha kale. Saxufiyiinta xitaa loo sheego la dhaho arrimahaas amni qaran baa ku jiray kama hadli kartaa. Hadda maalinta 16 Sebtembar waa la socotaa dhacdadii ka dhacday siinka muxuu ahaa ceelka muxuu ahaa, waxaa dhacday in warbaahinta qaarkood u tabiyeen si aan sax ahayn habooneen, walow aan idaacadahaas la hadalnay la xisaabtanay aan samaynay wixii noogu waajibka ahaa. Haddana muhiimad gaar ayay leedahay arrintan iyada ah in muxuu ahaa wasiirku uu awooddaas meesha ku leeyahay. Si kastaba waxaa idiin soo gudbinay annaga siday nala tahay xildhibaanadii sharafta lahaa matalaya bulshada ayaa tihiin idinkiina ka doodaan wixii aad ku dari kartaan ku dartaan, kadibna diyaar baan idilanahay. Ugu dambeyntii Mariin Macalin wariyaha inuu jaamici ahaado, runtii taas aad baan uga doodnay. Adduunkana wariyaal badan oo waxaa jira wariyaasha adduunka ugu caansan aan heer jaamacad aqoon lahayn, haddana sidoo kale Soomaali badan ayaa jira oo aan awooddaas lahayn heer jaamacad gaarsiisneen, haddana siday u tabinayaan ay tahay si wanaagsan. Marka dadkaasna in fursad la siiyo ayaan u garanay sababta aan xeerka oo dhan wax ka beddel ugu sameynay, tan ugu weyn ugu muhiimsanna taas ayay ahayd. Arrinta ganaaxa oo marayn ka hadashayna waa horaan uga jawaabay. Mudane guddoomiye, waa mahadsantihiin. Mahadsan wasiirka xildhibaanka xiga. Sidoo kale arrimaha labada sano iyadana keenaysa waxay tahay bacdama aan jaamacaddii conditionkii ahaa ka reebnay in loo baahan yahay suxufigu inuu si marka hore ku shaqeeyo work experience ama mutadawac ah ama cid u diideysa ma laha qofka cusub inuu suxufi ku shaqeeyo, laakiin waxaan leenahay qofka raba in suxufi loo diiwaangeliyo oo loo aqoonsado oo kaarkii suxufiga la bixiyo sida caalamka kala, in lagu xiri doono inuu laba sano aqoonteedii iyo experiencegeeda leeyahay. Arrinta kale oo anshaxa suxufiga in lagu adkeeyo, runtii waxaa qodobka 15aad ee anshaxa ka rajibmaya in xeer hoosaadkii la sameeyo ee anshaxa Code of Ethics kaasay wax walbana ku caddaan doonaan, rajaynaynana inuu noqdo mid suxufiyiintana muxuu ahaa u daneeya, islamarkaana ka ilaaliya ayagii inaysan muxuu ahaa ku xadgudbin xeerka isaga. Arrinta xuquuqda caruurta xaruuqa xuquuqda haweenka waa arrin muhiima, waana kula qabaa xildhibaan Zahra aadaan uga mahadcelinaa arrimaha ka dhawaajisay. Waa runteed arrinta ugu muhiimsan waxay tahay mabaadiida dastuuriga oo runtii xeerkana aada ugu salaysan yahay ayaa waxaa ka mid ah qodobka 18aad oo kale ee dastuurka
runtii xurriyadda hadal qowlku inay tahay wax muhiima iyadana inaan wada ilaalina looga baahan yahay. Dhanka kalena ciddii ku xadgudubtana oo xeerkii naga saacido arrinta guddiga iyadana ka dhawaajisay annaga waxaa naga go-an guddigan inuu noqdo guddi madax bannaan eeadaha muxuu ahaa madaxa bannaanna ay runtii kaalin ka qaataan sidii guddigan loo dhisi lahaa. Xildhibaan waa beri arrin sawirada aad iyo aad aan ugu raacsanahay. Dhowr jeer aragnay in muxuu ahaa islamarkiiba sawiro aan habooneyn anshaxana ku jirin la gudbiyo, taasna waxaan isleenahay markaan dhaqangelina xeerka inay aad mid kaloo muhiim ayaan jeclaan lahaa xildhibaanada sharafta lah in dayracdaan bulshadiina matalayaan inay nagala qayb qaataan. Annaga waxaan u baahannahay cid allaale ciddii ku xadgudubta warbaahinta runtii inaan laga aamusin naloo soo sheego ilaa ay hadda wax qoraal ah oo cid nala soo gudbisay oo ka tabanayso ma hayno. Sababaha keeni waayey inaan ku dhiirano arrimihii lagu socdan taasa ka mid a adduunkan system iyo nidaamaa jira. Hadda xeerka ansixiseen waa ansax waa jira, inkastoo wax ka bedeleen haddana isaga iyo xeerar kalaaba jiraba. Marka cid allaale ciddii tabasho ka qabto warbaahin ama si qalada anshaxi wax ugu gudubtay waxaan ka codsanaynaa inay nala wadaagaan, annagana aan dariiqi ku habboonaa isku dayno inaan u caqli celinno ilaa iyo heer hadba waxay ku xidhnaanaysaa falkaas isaga ah, kadibna aan hay-adaha sharci u gudbinana diyaar aa idilannahay. Waa mahadsantii mahadsanaha wasiirka mudan ali mar weyn tidii iyo aarada isoo jeeday xildhibaanada in wax ka bedelay waxaa ku daray kusoo daraan kadibna aan ugu socday waa mahadsan yihiin. Wasiir waa mahadsan tahay haddana waxaan yeelaynaa wasiirka caafimaadka fadlan Kaafi Cabdicasiis la yidhaahdo oo weliba kusoo shaqeeyey iyagoo aanan kontraat haysanin wax lacag aan wasaaradda ka qaadanin juhdi weyn geliyey. Wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 62 qodob. Marka aan fiirino ma dhihi karno kanaa kan ka muhiimsan, sababtoo ah mid walba wuxuu taabanayaa qodob aad iyo aad weyn muhiim u ah ku saabsan caafimaadka. Waxaan go-aan ku gaarnay si kooban inaan u soo gaabinno oo aan idiin soo gudbino. Hordhac ahaan, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada waxay ku hawlanayd hindisahan 4 sano ee soo dhaafay. Waxay sameyn hindisahan ku bixisay dadaal badan si ay u horumariso caafimaadka bulshada ugana hortagto wax kasta oo waxyeelo u keeni kara caafimaadkooda. Wasaaraddu waxay la tashatay hay-ado ay khusayso sida wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka si loo hubiyo inuu waafaqsan yahay shuruucda waddanka ka jirta, isla markaana loo hubiyo inuu waxtar u leeyahay bulshada. Haddii aan soo koobno, hindise sharciyeedkan wuxuu ka kooban yahay 62 qodob oo inta badan ku wajahan samaynta golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka iyo xeerka guud ee golahaas, sida qaab dhismeedka golaha, xeer nidaaminta ay ku wada shaqaynayaan, guddigooda fulinta, qaabka lagu soo xulayo golahaas, iyo sidii kaloo waajibaadka saaran. Qeexidda golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka iyo waajibaadkooda. Golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka waa gole madax bannaan oo leh sifo qaanuuneed marka uu gudanayo xilkiisa iyo waajibaadkiisa la xiriira howlaha loo idmaday. Golaha waa hay-ad sharci ahaan loo abuuray awoodna loo siiyo howlaha soo socda. Tan koowaad waa diiwaangelinta ruqsadsiinta mihnadlayaasha caafimaadka Soomaaliyeed iyo kuwa shisheeya ee leh aqoonta, khibrad mihnadeed iyo shahaadooyin sugan. Sidoo kale, kala soocidda xirfadaha kala duwan ee heerarkooda aqooneed. Ilaa iyo hadda waxaan ognahay dad badan oo aan dhakhaatiir ahayn ama aan weligood istaagin iskuul caafimaad haba yaraade inay ka howlgalaan goobo badan oo caafimaad. Shaqada labaad waa aqoonsiga ruqsadsiinta iyo diiwaangelinta xarumaha caafimaad ee bixiya adeega caafimaadka iyo samaynta heerar kala duwan iyadoo laga fiirinayo baaxadda, aqoonta iyo qalabka ay adeegsanayaan. Tan saddexaad waa bixinta ogolaanshaha ama aqoonsiga xarumaha lagu barto cilmiga caafimaadka, jaamacadaha iyo machadyada.
كدب مركة لحقيقية تيادة وحبرشة إيو مناهيج تلو أديك سوى إلغا ممارمانكا وجيدة دا قولها مركة وجيدة دا قولها قرنكا وإنو قوت أهان حقيقية بدقبك إيه رمارين تعافماتك بلشة كا إلاليو بلشة وحيي لدى كاقا إيمان كرتا كوحد قدبك هول قلد عافماتك تنسد حد وهرمارين تأنشحة إيه عشمة ودى حيسا هيرارك كالدوان مهنة لياشا عافماتك ديباتويك حركان وحلنا يوحا أبوة وين كو تيرادا حد دافك مهنة لياشا عافماتك إيه بيحي أديك يدا عافماتك أو أن لأغين أقونتونا قبردودا إيه واي أراك لمدونا حيركان وحا أحدينا يا كالانا سوعايا مهنة لياشا عافماتك ونسمينا يا حيرارك لدوان وآي كوحول غان سيدوك وحا أشقادك جوجينا يا قفكي لو أركا إن أوسان لحين أقون يو كارتي كوفلان وأديك عافمات أي كوبيحيان سي لو يريو لباتوين كبادن إحالة هاسكا دلانكرا tan saddex laba ajaanib badan oo ku soo badanaysa wadanka oo ku howlgala midnadlayaal caafimaad ayadoo la ogeyn aqoontooda iyo khibradooda caafimaad heerka wuxuu u hubinayaa aqoonta iyo khibradda taqaatiirta ajaanibta ah oo wadanka ku soo qulqulaya kana shaqeeya xarumaha caafimaadka ayadoo la xaqiijin karin in ay leeyihiin shahaadooyinka iyo khibrad caafimaad oo lagu kalsoonaan karo. Misaal yar hadaan idin soo qaado, ku dhawaad saddex isbuuc ka hor, isbitaalka maamulan ajnabi ayaa waxay laba takhaatiir sameeyeen qalliin gabar yar oo 20 jir ah, Ilaahay u naxariisto. Gabadha xanuun ay qabtay way qaleen. Gabadhi waa dhimatay labadii taqaatiir waxaa laga soo qabtay airport-ka iyagoo diyaarad raacayo tigid si degdeg u qoysa case-ka waxaa loo gudbiyay dambi baarista CID nimanku waxay ku andacoodeen isbitaalkiiba inay iska diiwaan geliyeen wasaaradda arrimaha gudaha laakiin annaga marnaba ma arkin maalmo kadib ayaa waxay noo imaadeen iyagoo weydiinaya registration waxaan ku diray annaka si degdeg uma baari karno mana awooddaas lama lihin sharcina uma haysan inaan hadda samayno laakiin case-ka ha kasoo dhamaada CID iyaga keligood maa dad badan aa yimaada qala iyagoon ogaanin qofka wuxuu ku dambeeyey observation aana samaynin ayay diyaarad raacaan meelaan u raaci karnana anaga ma jirto xarumaha bixiya adeega caafimaadka oo tayadooda aad u hooseeya xeerka waxa uu tayeynayaa xarumaha bixinaya adeega caafimaad una sameynaya xeerka ugu yar oo lagu ogolaan karo in xarumaha ay bixiyaan adeega caafimaad mudan ayaa wasiir kale dhigaystay waxa uu hadlayaa arrimaha bulshada maanta oo soo hawshan misaalada si fiican aan u dhigaysto wasiirka damaasada manaahijta waxbarashada ee caafimaadka oo tayadooda ay aad u hooseysa intooda badan xeerka waxa uu hubinayaa tayada manaahijta waxbarasho ee machadyada iyo jaamacadaha ay bixiya cilmiga caafimaadka iyadoo lala kaashanayo wasaaradda waxbarashada si loo helo kaadir leh aqoon sare oo bulshada lagu hadlayn karo saad la socotiin hadda waxaan ku sugannahay magaalada muqdisho sanadka intaasoo jaamacadood oo ka kooban qaarkood laba qol qaarkood ay laba qof diinna ka tahay macalin ay arday tiro aan yarayn sanadka soo saaran iyadoo la ogeyn manhajka ay isticmaalaan waa caqabad aad iyo aad u weyn tan shanaad isku dheeli tir la'aan xirfadaha kala duwan ee mihnadlayaasha caafimaadka
samaynta hannaan miisaami kara isku dheelitirnaan la'aan qaybaha kala duwan ee mihnadayaasha caafimaadka oo soo qalin jibinaya si ay ugu turjunto baahida dhabta ah ee bulshada. Waxaa jirta labadii sano ugu dambeysay waxaa soo baxa tiro aan cadad lahayn oo takhaatiir ah. Mabda' guud ayaa jira oo xadidaya dheelitir samaynaya inta qof deegaankaas degan, inta takhtaray u baahan tahay, inta kalkaaliye u baahan tahay, kaadirka soo caafimaad intuu u baahan yahay. Annaga hadda haddii la fiiriyo takhaatiirta kumanaana soo baxda sanadkii, qualitygooda aanan ogeyn. Marka caqabad aad u weyn waxaa ka baxaya meesha mihnadlayaashii kaloo loo baahnaa inaan la helin laakiin magaaladii oo dhan wada takhtar noqoto. Isku dheelitir la'aanta baahida suuqa iyo mihnadlayaasha caafimaadka. Xeerkan waxa uu dhiirigelinayaa qorshe isku miisaamaya baahida suuqa iyo shaqaalaynta iyo mihnadlayaasha ka soo qalin jibinaya xarumaha caafimaadka. Jiritaanka xarumo badan oo wax ku daaweeya qaabab kala duwan sida hab dhaqameed, dhireed iyo habab kale oo badan oo ka dhan ah habraaca daaweynta. Waddanka waxaa u degsan habraac daaweyn oo ay nagala shaqeeya hay-addan caafimaadka adduunka, daawooyinka la isticmaalaya sida loo isticmaalaya iyo serviceka xarumaha kala duwan sida looga isticmaalayo. Xeerka waxa uu xadeynayaa hab kasta oo aan waafaqsanayn hannaanka saxda ah ee daaweynta oo aan loo haysan ogolaansho ama aan lahayn habraac cilmiyeed xaqiijinaya in wax dhib ah uusan u keenaynin bulshada. Tan ugu dambeysa waa jiritaanka dad badan oonan lahayn xirfad caafimaad kuna shaqaysta ama ku howlgala sida mihnadlayaal caafimaad. Halka waa in la joojiyo dadkaas ummadda ku qaldaaya adeegyo aysan u sharciyeysneyn inay ku shaqeeyaan. Halkaas oo aan mithaal u soo qaadanaya waxaa Allaah u naxariistay ninka sharciga wax ka sameeyey Xasan Kaafid wuxuu ii sheegayay laba beri ka hor ninay saaxiibyiino cudurka diabetic qaba inuu isbitaal tagay iyadoo la baarina waxaa lagu duray glucose ninkii meeshii ku dhintay. Qofka sameynaya serviskaas ma aha qof caafimaadka wax ka bartay, waana badan yihiin. Waxaa jira oo aniga aan 2011 hay-ad aan la sameynayo baaritaan aan isbitaal ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ugu tegay oo aanan la iiga sheekeynin aniga assessment aan ka sameynayo. Wiil yar oo aanan gaarin 30 sano ayaa wuxuu ku shaqeynayay inuu yahay suuxiyihii isbitaalka. Waa la sheekaystay, wuxuu ii sheegay yarka inuu secondary ka baxay laakiin weligiis uusan istaagin meel wax lagu barto caafimaad. Wuxuu kaloo iigu daray yarkaas yar 4 sano ugu dambeysay inuu isbitaalkaas suuxiye ka ahaa hadduusan isaga joogin aan qalliin la sameynin. Waa ku badan yihiin meel kastayna taabanaysaa. Meelaha marka hindisa sharciyeedka uu culayska saarayo waxa waa xeerka. Waxa uu si gaara culayska u saari doonaa haddii la yiraahdo qaybaha hoose mihnadlayaasha caafimaadka qaybahooda kala duwan oo dhan si loo diiwaangeliyo loona siiyo rugsad. Xarumo caafimaad dhammaan goobaha ama xarumaha bixiya adeegyada kala duwan ee caafimaadka si loo siiyo ogolaansho rugsad loona diiwaangeliyo. Xarumaha waxbarashada caafimaadka dhammaan xarumaha lagu barta cilmiga caafimaadka sida machadyada ama jaamacado si loo siiyo ogolaansho ama aqoonsi. Faa'iidooyinka xeerka mihnadlayaasha markaan sharciga hindisahan aan dhammaystirnay annagoo la tashanay ururada bulshada ururka takhaatiirta Soomaaliya ee aan kamilnay aan golaha geynay waxaan ogaanay markii la ogaaday in sharciga la diyaariyey la gudbiyey isagoon weli la ansixin
waxaa bilowday guux in goobo badan oo caafimaad oo gaar loo leeyahay ay la soo xiriireen wasaaradda caafimaadka si ay isu diiwaangeliyaan. Wasaaradda iyo qaar ka mid ah mihnadlayaasha caafimaadka waxay bilaabeen inay xiriir dhow samaystaan ay wada hadlaan, markii hore aad uma jirin. Waxaa bishii hore si wada jir ah u bilowday in takhaatiir ilaa iyo 200 takhtar ay imtixaan u gasho takhasus 16 position digfeer Turkiga inoo takhasus loo siinaayo takhaatiir. Takhaatiirtaas gruubkii ka horeeyay waxay ahayd 2015-kii ayaa la qaatay 16, laakiin laguma salaynin imtixaan waalidkii. Turkida waxaan kula heshiinay haddii aysan imtixaan qaadaynin oo aan cadaalad ay ahayn inaysan takhasuska la siinaynin, aan u ogolaan doonin isbitaalka digfeer inuu ka baxo. Waxaa soo xaadirtay 200 iyo xoogaa, waxaa soo baxday 16-kii ugu horreeyay. Imtixaan iyaga qaadeen, ilaaliyeen, annaga kor jooga aan ka ahayn. Sababta aan u yeelaa waxay tahay aan u yeelnay waa badan. Aniga markaan xanuunsaday, Ilaahay caafimaad ha nagu siiyo. Takhtarku uma raadsanayo aqoonis iyo qabiil iyo, laakiin waxaan u raadsanayaa takhtarkii qualified ah. Waxbartay ayaan lacagtayda la aadaa si aan caafimaad u helo. Takhaatiirtii 16-kii ugu horreeyay la qaatay waxaa lagu daray 3 kale, waxay ku takhasusayaan ilmaha, hooyada, dhallaanka, anesthesia, radiology waa badan yihiin. Taas wasaaradda waxay ahayd sharaf weyn iyo inaan bilaabno wax yaro transparency accountability. Waxa la baranayo, la diyaarinayo waa takhaatiirtii waddanka. Waxaana iloobi karin agaasimaha ila socda wuxuu soo wacay wiil takhtar ah, wuxuu yidhi haddaysan ahaan lahayn imtixaan, aniga ma ku fikiri lahayn xitaa inaan codsado inaan takhasuskan helo. Marka taas waxay u tahay sharaf wasaaradda caafimaadka guud ahaan. Dhaqaalaha ku baxaya golaha waxaan ku darnay miisaaniyadda, aan ku darayna diyaarinayna wasaaradda maaliyadda naga ogolaatay inay miisaaniyadda 18 noogu darto haddii alla idmo. Golaha wuxuu ka koobnaan doonaa 15 sharciga idinka haddaad waa haysataan idinka arki doono. Waxaa ku jira ururada bulshada, wasaaradda caafimaadka, ururka takhaatiirta Soomaaliya, ururada neerska, kalkaaliyaasha, sheybaarista, 15 nambar. Wuu ka madax bannaan yahay, laakiin wasaaradda waxay ku leedahay oversight. Wasaaraddu wuu usoo report gareynaa. Marka intaas ka gadaal, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican u wada falaqayn doontiin haddii alla idmo. Waa cudur daaranaya, sharciga ma aha sharci buuxa oon leenahay, waa perfect, waa ognahay limitkeenna. Laakiin waxaan dareenay baahi weyn inay jirto in haddii sharci, waxaanan sharci u haysanin ma kontrooli karno annaga, haddii uusan jirin sharci inaysan wax badan isbedelayn. Sharcigan xakamaynta uu sameynayo, daaweynta waxaa ka horeeya taxadarka, waxyaalo badan prevention in la sameeyo si looga hortago waxyaalo badan oo khatar inay dhacdo. Waa idin mahadcelinayaa. Guddiga arrimaha bulshada waa la fariisanay, waa u gudbinay bil ka hor, waa la wada sheekaysanay wixii falanqayn ah, wixii naga maqan noo sheega, aan ka wada hadalno si aan u soo saarno wax kamilan oo ummadda aan caafimaadkeeda ugu horumarin doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ka mid yahay caafimaadka, amniga caafimaadka iyo amniga cunnada iyo amniga waxbarashada, saddexdaas baa ugu qiimo badan adeeg bulshada la qabto. Markaasi sii kala qiimo badan yihiin weliba, waayo qof aan caafimaad qabin waxna ma cuni karo, waxna ma baran karo. Annagu isbitaaladeenna waa ka warqabtaan, waxaynu gaaray welfare state, dowlad barwaaqo macnaha u qabata adeegyada dadkeeda.
isbitaalada iyo ambulatoriyooyinka dalka intooda badan waxaa lagu dhisay iska wax u qabso. Haddana waxay gacanta ugu jiraan dad private ah. Dadkaasi waxay u kala baxaan dad shaqada yaqaana oo si mukhlisnimo u shaqaynaya, muddana markii dowladdu burburtay hawshaas sii waday, iyo dad ganacsi ugu jira. Arrintaas oo aan shaqo kulahayn standardizationka iyo qiyamka uu leeyahay caafimaadku. Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u celiyo wasiiradda wasaaradda Fawziyo, uguna hambalyeeyo wasaaraddeeda iyo dadka Soomaaliyeedba sida ay u shaqaynayso. Waxaan rabaa laakiin inaan qodobo ay ka mid tahay middaas ah hantidii ummaddu lahayd oo hadda dad private gacanta ugu jirta, iskuna milmay u qaatay inay iyagu leeyihiin. Ma waxaad rabtaan inay public private partnership ku shaqeeyaan? Annagu 80% dadka Soomaaliyeed poverty line inay ka hooseeyaan ama khadka fakhriga, khad alfakhr, oo mar walba ay u baahan yihiin caafimaad. Weliba 72 kiisan oo hadda lasoo dhaafay dowlad la'aanta ahayd, dadku waxay u bateen bukaan socod, xataa dadka u malaynaya inay caafimaad qabaan. Meel unbay haddii la ku run yahay ka liitaan. Sida hadda wasiiradu u sheegaysay, cudurada faafa nina ma kontaroolo. Qofka TB-da qaba waa cudurada ugu daran oo faafa weeye, ugu sahlan bakteriyadeeda ay faafto. Makhaayadii bay ka shaqeeyaan, koobabki way dhaqahayaan, suxuuntii way dhaqahayaan, cunadii bay soo gurahayaan, dadkii caafimaadka qabay baa cunahaya, horay kaga dhacayaan. Hadduu rabo qofku iskama warqabo. Kow, qodobkaas waxaan rabaa in aad wasiir caddaysid. Qofkii intay isagu isbitaalkiisa dhistay dhismaha, shaqadiina yaqaanaa, qalabkii loo baahnaa iyo takhaatiirtii loo baahnaa haysta, waa meeshiisa. Private hospitals way iska caadi, waa jiraan meel walba adduunka. Laakiin waxaan rabnaa wixii ummaddu lahayd oo iskaa wax u qabsada lagu dhisay, oo hooyooyinkii iyo caruurtii iyo dadka Soomaaliyeed dhisteen, sidee ka yeelaysaan? Ma public private partnership baa ku gelaysaan? Oo muxuu ahaa, dad baad kula shuraakoobaysaan? Mise wasaaraddaa la wareegaysa oo dadka Soomaaliyeed baa lagu soo celinayaa 80%-kaas ka hooseeya khadka fakhriga in lagu daaweeyo? Mid waa taas, oo waa infrastructure-kii weeye wasaaradda. Midda kale waxa weeye nooca dadka ka shaqaynaya waa taabatay. Waxaan qabaa kulliyadaha caafimaadku waa kulliyadaha adduunka ugu kharash badan weeye. Xataa jaamacadaha private-ku adduunka dowladuhu kuma haleeyaan. Waad ogtihiin culumta la yidhaaha applied science-ka waxaa ugu dhib badan, dhib ka hadli maayo dhibaatada waxbarashada, laakiin ugu kharash badan, ugu sanooyin badan caafimaadka wey. 7 sano lagu qalin jabiya soomaa. Markaad qalin jabisid baa GP ama general practitioner, takhtar caama, waxaad ahaanaysaa muddo badan. Markaad buruuf garaysid inaad taas ku muxuu ahaa soo baastay oo takhasus iyo imtixaanaad laga qaado, ayaa laga yaabaa marka inaad takhasus aadid, oo aad ama takhtarka wadnaha ama midka dhuunta ama midka lagaa dhigo. Waxaa sii hartay wey consultant inaad noqoto. Waa mihnada adduunka ugu dhib badan oo ugu standardization badan, waayo waa qofka noloshii sii weyn. Annagu jaamacadaha intooda badan waad ogtihiin kulliyada caafimaad baa ku wada yaalla. Sanooyinku waa kooban yihiin, qalab ma jiro, kharashka la geliya waa yarya. Waxaa soo baxaya arday ka hooseeya standardkiisu kalkaaliye. Kalkaaliyeyaashana 4 sano kaga bixi jireen isbitaalka Digfeer, kulliyadii ku tiilay oo kalkaaliyeyaasha ee aan ahayn dhakhtar iyagu aan ahayn, 4 sano soo qaadan jirtay. Anigu jaamacadda markaan gelahayay darajo fiican baan haystay, caafimaadkaan rabay, dowladda shisheeyaa bay ahayd, waxaa la yidhi maya arday shisheeyaa caafimaad ma siino. Laakiin kulliyadii aad rabtid oo kale, engineering, beero, waxa la leeyahay, waxaa rabta xoolaha, gal arday shisheeye ma siino caafimaad, because kharashka ayaa badan, macalinka dhigahaya, qalabka yaala. Marka
هذين دتك عسك سو صار سيدي مخا ورشد وسلام بيها وبيها يسو صار الكوكولا سو دت قالتوي يا دتك حيدده غويا امه الصوماليات كفيلن مين ساسي وبدنت هاي وحال سوقنا انو سربي معنا سمين لكن اسبتال تالله كمل حنا تختك شقيا ودي وحو يري دتك لا كينو اما داوعه اما بوكانكا markii amaliyad lagu sameeyo boqolkiiba 67 waa dhintaan biyo waa dhig bax weyn way ka badan tahay marka dadka qaar u dulayo kuwa xabadu dhisay way ka badan yihiin dadkaas waan la xisaabin maahan waxa rabaa marka arintaasna labada qodob oo aan ogahay labaduba inay lacag ku xirnaan doonaan iyo budget oo midna yahay infrastructure ki wasaaradda oo isbitaalada iyo ambulatoriyada lagu dhisay maxaa aha iska qabsada iyo dadka ka shaqeynaya oo takhaatiirta khaasatan ina standard inta u sameeyaan suurtagal ma tahay review lagu sameeyo oo dadkii wuxuu bay yaqaan wuxuu caafimaadka wuu ka yaqaan laakiin in la soo celiyo oo loo dhameystiro marka awood la helo loo dhameystiro maxaa curriculum ka dhamaa iyo practical ka dhamaanay ee aan lagu siideen oo faraha laga qaadin oo loo oran wixii hadda ka dhameeyaan saxayna wixii hore in la soo takhaatiir rasmi ah waxa dadka dibadda wax ku soo bartay iyo takhaatiirta kulliyada hore ka baxday dalka markii dawladdu dhisnay iyo kulliyada yar yar kooban laakiin inta jaamacadu dalka hadda ka furan kulliyadooda caafimaadku kulliyad buuxisa standardkii laga rabay takhtarku kuma jirtaa هذه أدوات ماسنتي. حلمانا شرفت له بعد ورفافين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعم فهم سنة هاي وقت إنه قاد عرير ويا هاي. لكن وحنا إذا كنا بشارينا يا إن تاريخ مركز إهاد لاتني أفرتي بش تضباط لبيكم تضربي تضنكا halkan ka akhriyay guud ahaan qodobada ugu muhiimsanaa oo sharciigaas maalintaas markaan akhriyay kadib dib loo celiyay sababta dib looga celiyayna waxay ahayd in maadaama guddi cusub oo madax bannaan la sameynayo miisaaniyadiisa in la soo cadeeyo waxaan isla markiiba la xiriiray wasaaradda maaliyadda qorshahaana waan ka hadalnay in guddigaas miisaaniyadiisa la helo waraaqaan ka helay wasaaradda maaliyadda ay leedahay guddiga miisaaniya loo sameynaa markay guddiga la sameeyo dabcan guddiga samayskiisa ka horreeya miisaaniyadii guud inay ku jirto meesha marka guddiga hadda insha allahu markii la ansaxiyo sharciga iyo guddiga la magacaabaya oo baarlamaanka la keenaya markii faafinta rasmiga lagu soo baxa kadib miisaaniyadiisa guddiga diyaar bay noqonaysaa guud ahaan maalintaas markaan akhriyay kadib qodobadii ugu muhiimsanaa waxaa ii dhinnaa su-aalihii la weydiin lahaa xildhibaanada guddigan waa guddi madax bannaan wuxuu la mid yahay guddiyadii kale madax bannaan wuxuuna ku qaaxinahay dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa 11c masaxa marka guddi awood u leh inuu baaro ka hortago oo xakameeyo musuqmaasuq musuqmaasuqna dabcan waddankeena waxaa lagu tuhmay in uu musuqmaasuq ka jiro sidaad ogsoontihiin waddanka sanadkii la soo dhaafay in nambarka ugu horreeya uu ka galay sidii caalamka ay sheegayaan marka waxaa loo baahan yahay sharci xakameynayo iyo guddi xakameynayo musuqmaasuq guddigaasna wuxuu awood u leeyahay inuu baaro xakameeyo dabagalo joojiyo hantida laga luunsaday dadweynaha soomaaliyeed marka maadaama arrimaha bulshada iyo arrimahaas dadka faa'iido u keenaya guddigaana faa'iido u keenaya wuxuu ka hortagayaa musuqmaasuqii ragaadiyey horumarka ummadda
maadaama ay guddigaas mandate-kiisa kaas uu yahay, horina aan u soo akhriyay, waraaqihiina aan soo gudbiyay, waqtigana aad iyo aad u gaaran yahay hadda. Haddii laydu celinayna inaan dib u akhriyo, waxaan marka diyaar u ahay su'aalihii laygu weydiiyo si barnaamijka aan u soo gaarino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Waxaan aaminsanahay in dhaqaalaha dowladdu kor u kacayo, waxaan aaminsanahay in kalsooni iyo dowlad wanaag la helayo. Marka fikirka ah in guddigan la dedeji, aad baan kugu raacsanahay, waana ku mahadsantahay ra'yigaas. Xildhibaan nadiif oo iyadana sidii oo kale waa soo dhaweysay in la dedejiyo guddigan, waa ku mahadsantahay ra'yigaada. Laakiin waxaad iweydisay musuqmaasuq muxuu yahay, run ahaantii guddoomiyaha guddiga garsoorka baarlamaanku hadda hadlaya Sheekh Shariif Ramaya aad buu ugu jawaabay qodobadii aan ku sheegnay qodobka 204 iyo 202. Waana dareensanahay mulaaxadooyinku uu sameeyey inay muhiim ay tahay in la ballaariyo macnaha iyo waxyaalaha soo geli kara musuqmaasuq. Musuqmaasuq guud ahaan wuxuu galayaa xataa wuxuu galayaa go'aamada, ma aha keli lacag iyo hanti dadweyne la loonsaday keli, maaha go'aamaha naftooda yaa musuqmaasuq galaya. Wuxuu qabanayaa sidii saraakiisha dowladda iyo dadka dowladda u shaqeeya in hay-ooyinka uu qabanayaa dalka ha joogaan iyo dibaddiisa, hataa hay-ooyinka caalamiga kale yuu qabanayaa sharciga. Marka waa sharci muhim oo hanti badan haddii la hirgeliyo ay ku nabadgeli lahaad oo run ahaantii dalkana uu ku dhisma lahaa. Xildhibaan dalxa asigana aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dabcan cadaalada siduu u sheegay waan ku raacsanahay, cadaalad darada nafteeda inay musuqmaasuq tahay oo khatar tahay. Cadaalada haddii la helo oo musuqmaasuquna la yarayn karo, cadaalada in lagu xirana waan rajaynayaa taas, inaan cadaalada xaggeeda aan ka fiirino. Qaabka loo sameynayo guddiga xildhibaan nadiifina waa sheegtay. Dabcan waxaa weeye tartan daahfuran oo wax ku noqonaya oo wasaaradda cadaalada siiniyad ayada soo jeedinta iskale, kadibna golaha wasiirada, kadibna baarlamaan, kadibna adii markii madaxweynaha saxafin oo faafinta rasmiga lagu soo saaraya. Waxaa loo baahan yahay dad aqoon leh oo karti leh oo qaban karo xataa qaab dhismeedka guddiga naftiisa. Waan ka fikirnay 3 dumar ah iyo 1 qof oo dadka maaragtay baahida gaarka ayaan ku soo darnay nafteed. Marka waxaan u baahanahay guddi oo bulshada dhan masale aqoon u leh la dagaalamo musuqmaasuq. Xildhibaan Axmed Haaji aad buu ugu mahadsan yahay, si fiican buu usoo akhriyay qodobadu noo sheegay, talo buu bixiyay. Taladaas aada ugu mahadsan tahay. Qodobadu uu yiri ha laga bixiyo, kuwa ha lagu daro, waan qoranay, marka waa tixgelin doonaa ra'yigiisa. Xildhibaan Zakariya aad buu ugu mahadsan yahay isagana taageerada guddigan in la dhiso uu ku raacsanaa. Corruptionka mise musuqmaasuqa dabcan siduu sheegay meel kastuu galaya, corruptionka dabcan in lala dagaalamo faa'iido weyn ayaa ugu jirta qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Guddigan in la sameeyana dhaqsi waa loo baahan yahay. Marka guddiga markii la sameeyo kadib, iyo hay-adaha ka shaqeeya cadaalada hadday isla shaqeeyaan oo la adkeeyo dembigan musuqmaasuq, waxaan rajaynayaa maarta in musuqmaasuqa aan isku dadaalayna inaan yarayno mise ciribtirno, si dalkeena u gaaro horumar iyo si dalkeena u gaaro dowlad wanaag. Guddoomiyaha guddiga garsoorka aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Run ahaantii sharcigan hindisi sharciyeedkan wuxuu hoostagi doonaa hadda guddoomiyaha iyo tiimkiisi dadka la shaqeynayo. Wasaaraddana diyaar bay u tahay inay
talooyinka asiga hadda soo jeediyey ay ku biiriso wasaaradda waxay kale diyaar u tahay iyadoo fiirinaysa talooyinkan aad isaga hadda soo jeediyey in baaritaan dheeraad samayso guddiyada caalamka ka jiro oo guddigan la mid ah idambiiri guud ahaan ay tallaabada ka qaadi karaan. Sharcigana waa asiga naftiisa waa sharci ka horaa jiray oo xafiis abuurayay, laakiin sharci oo guddi madax bannaan samaynayo indisi sharciyaadkana ugu horreeyey. Arrintan musuqmaasuquna waa arrin aad iyo aad dhib ugu haysto dalka. In la dhooro, la ilaaliyo hantida dadweynahana waa waajib qaran oo qof kasto mas-uul ay saaran. Marka waxaan ku dadaalaynaa inaan talooyinkiina aan qaadano, inaan guddiga kala shaqayno wixii dhamman, in talooyinka kale lasoo aruurina aan tixgelino. Waxaan rajaynaynaa insha allaahu haddii baarlamaanka u fududeeyo in guul weyn aan gaari doona. Waana salaamin jirna. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wasiiradana waa mahadsan yihiin yani dadaalka iyo dhabaradeega ay sameeyeen. Shaqooyinka laidiin diray waadinkana waa ku mahadsantihiin dadaalka aad muujiseen. Shirkana waa noo xirin, waana mahadsantihiin.